ilaa saddexdii cishee tegey waxay dowladda hoose la tacaalaysay khasaarihii ka yimeeya roobabkii daayay oo runtii ila biyoodihii xidhnaa in la furo iyo bal dadka inaan mar dambe daa dadku aanay guryahooda soo gaadhinna wixii la moosi karaya laga mooso sidoo kalena ogaanshaha inta qoys dhibaatada ugu badanay ay gaadhay 116 qoys oo runtii daadadku ay waxyeeleeyeen ayaa degmooyinka maxamed moogiye 19 May laga diiwaan geliyey. Markii ay taasi dhacday qarankan isagoo isku tashanaya waxaan la xidhiidhnay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo raashinka qaranka. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-addu inay markiiba runtii inoo soo jawaabto oo 116 qoysba raashin ku filan iyo bustayaal iyo baco ay markiiba la soo gaadhay oo markaa maanta halkan lagu guddoonsiinayo dad ka mid a qoysaska. Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaheeda guudna aad iyo aad iyo si gaara baan ugu mahadnaqayaa sida uu xilka isaga saaray mas-uuliyadda leh isla markii aanu warbixinta siinayba uu noogu yimi noola eegay dabeetana markaa maanta kulankayga shalay buu dhacay maantana markaa 116 qoys wixii loo heli karayay la soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoysaska ay dhibaatadu gaadhay intan maanta loo keenay waa uun intii qarankooda u helayey. Insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka baryayaa in ilaahayna subxaanahu watacaala ka saacido oo dhibta yare soo gaadhay ka dulqaado. Waxaanu sidoo kale waa ogtihiin oo dee mar kasta oo roobab da-aan dhibaatooyinkan oo kala dhacaya dadkuna waxay degan yihiin markii dhulkii cidhiidhi noqday aada markuu cidhiidhi u noqday ila biyoodyo ayay dul degan yihiin. Il kasta oo magaalada Hargeysa dhex maraysay dad baa dul degan, dadkana dan baa dul dejisay oo dhul dhow oo magaalada ku dhex yaalo ay degaan baan jirin. Dowlad hoose ka ahaan qorshahaygaan dejisanaynaa, waa dadaalaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa insha allah in dadka bal sidii meelo ku habboon loo dejin lahaa intaa ka horeysana ilaa shalay waxaanu qabanay shaqadii suuragal noqon karaysay oo ah markaa meelaha biyuhu kasoo jabay inaanu xidhno, meelaha qaarkood boosas waaweyn dhigno, meelihii xidhnaa ee sababay inay biyuhu caburaan oo ay dadka qaadaanna markaa aanu markaa bannayno. Shaqadaa weyn baa ilaa shalay ilaa maanta socota, ilaa caawa socon doonta. Ilaahay idinkiina insha allahu tacaala waa ku guulaysan doonaa sidaan ugu talagalay in meelaha xidhan ee ilibiyooda aanu furno, dadkana markaasi haddii roob kale u yimaado aan masiibadu u sii badan in markaasi laga mooso. Waxaynu doonaynaa un dadaal dadka kale ee reer Soomaaliland marka ay roobabku ina halakeeyaan waxaynu u baahannahay kii cagaf haya iyo kii wax kale oo maaragtay ummaddan loogu shaqayn karay hayaaba inuu keeno. Waanu mahadnaqayaa runtii dhowrkii qof ee aanu weydiisanay inay wixii cagaf cagafyahayaan inay nagu soo biiriyaan ee noo keenay. Ilaahay idinkiina waynu kasii diyaar garoobi doonaa, qorshaynu ka dhisan doonaa marka insha allah xil roobaadyada dambe inagoo sidan ka diyaar garow fiican ayuu ilaahay raxmadiisa insha allah allah inoo siyaadiya ayaynu markaasi insha allah raxmaddu inoo iman doonta inagoo u diyaara oo ka diyaar garownay inaanay roobabku dhibaatooyin saa u badan dadkeena aanay gaadhsiin. Halkan fariin weyn waxaan ka dirayaa marka soo roobda oo dhibaata timaada dadka dhibaatadaas taabanaysaan waxa wey dadka ilibiyoodyada degan. Waxaan dadka reer Hargeysa ka codsanayaa in meelaha nafahooda ay dahalista tahay halistu ay ku gaadhayso meel yaro durugsan oo lagu dejiyo ama aad degto ood ku nabad gasho ayaa ka fiican inaad dul degto doox dushii ama ilbiyood oo dadna marku roobdooda markaa masiiba kaasoo gaadho dadaad ku weydo inagoo yaro fogaana oo halka la heli karaya degna oo nabad gala oo ilaahayna inagu ilaaliyo ayaa waxay ka fiican tahay inaynu ilbiyood dul degno. Dabeetana markaa marku roobku doode dadka caruurtii naga qaado markaa inaynu inaga laftigeen dad shacab ahaan inaynu dadaalo oo ilaah biyaha aynu ka fogaano inaynaan duu degin oo aynu degno meelo ku habboon degsiimada. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaan farayaa inay maanta laga bilaabo ay sharci darro tahay in la duu dego meelaha biyo mareennada ah ee naturalka ah ee ilaahay ugu talagalay inta deganba leh haynoo dambayso qorsheheeda iyo karariddeedu haynoo dambayse. Waxaa mar aan halka ka farayaa markaa guddoomiyeyaasha degmooyinka inaanay ogolaansho dhismo bixin oo laga dul dhisayo meel biyo mareen ah inaan ooma biyuhu ay maraan qofna aanu dhisan karin
gudoomiyaasha degmadu degmooyinkuna aanay u ogolaansho u siin karin halkaa in la dego. Qofka mas-uul dowladda hoose ah ee ogolaanshaha degsiimo bixiya, meel biyo mareena ee dad u dejiya, dembiga koowaad ee la xisaabtanka waxay iska leh cidda ogolaanshaha bixisay ee foomka ku seexan. Dadkana nafahooda inay haligaan maaha. Waxaan farayaa, ka codsanayaa inay ka fogaadaan oo aanay degin meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah. Intaasaan odhan lahaa. Hay-adda maanta soo gurmatay ee dadkeedii raashinka soo gaadhsiisayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-ad la asiibay oo xilli habboon madaxweynuhu runtii uu sameeyey. Iskutashi badan baa jira. Waxaa mahad ilaahaya gaariga raashinka inoo jira qaranka leh oo gaarina soo karaysanay maaha. Hangarada alaabta inoo taalana qarankan baa iska leh. Raashinka yaalana qarankan baa lahoo maamulanaya. Marka waa qarankii oo marka ay tan oo kale dhacdo inta karaankiisa markaa gurmanaya oo dadaalaya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda hay-adda oo maareeyaha hay-addu ugu horeeyo runta sida naxariista leh ee maartay mas-uuliyadda qarannimo leh ee markiiba ay u howlgaleen ee ay u soo dadaaleen ee wixii markaa aynu heli karin inoo yaalay ay dadkaa markaa tabaalaysan ee dhibaatadu gaadhay markaa ay u gaadhsiiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habiisihii ugu dambeeyey kula olola ay wateen dowlad hoos ahaan been arrintii ololaha maadaama ay marin ay ku beegan tahay meelaha fadhiisa oo bulshadeedu badan maalmahaasi aad ugu wacyigelin jirtay. Sida caadiga ah horta maalinta ololaha guud ee nadaafadda ama nadiifinta magaalada Hargeysa waa Khamiis bil u dambeysa. Bisha August waxay kaga beegantahay 12-ka bishay kaga beegantahay. Marka horta maalintii Khamiista ahayd ee magaalada oo dhan ololaha laga sameynayey weli lama gaadhin. laakiin maalmaha kale khamiisaha ee khamiistaa ka horeena waxaanu sii qabanaa shaqooyin, waxaanu dooranaa meel qashin badan yaallo, meeshaasaanu sii nadiifinaa. Maadaama saddexdii cishee tegey xitaa maalintii fasaxahayd badi shaqaalaha igu fasax may ahayn, waanu shaqaynaynay. Waa ogtiinooda xaalad degdeg oo emergency ah ayaynu ku jirnaa. Marka berri oo kale degmooyinku hadday ay sabaabulaan oo iyagu qabsanayaan oo gudoomiye degmo uu xaafadiisa qashin yaalla ka qaadayo oo isagu dee qorshe samaystay waa shaqadiisa uu madax banaanay. Laakiin xafiiska dhexe, xafiiska maayarka, xafiiska dowladda hoose ee Hargeysa uma qorshaysna berri inay shaqadii yarayd ee ka horreysay khamiista weyn inay sii qabato. Waayo howlaan emergency-ga ah aynu ku jirno ayaan inoo saamaxayn. Marka insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryay khamiista kale ku xigta ayaynu markaa waxaynu qaban karayno oo labalaaban qaban doonaa. Laakiin khamiista berri ah shaqo olole nadaafadeed oo jira ma jiro ilaa marka laga tago mooyaane degmo inay sabaabuli karto oo ay markaa shacabkeeda ku tashan karto oo iyadu isku tashan karto oo meel degmada ka mid oo qashin badan yaallo ay nadiifin karto insha allahu tacaala. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.